odayaal wax garad iyo dhalinyaro ka soo jeeda beelaha ciise mudulood ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada muqdisho waxa ay ku sheegeen in kalsoonidi ay kala laabteen ugaaska beeshooda faahfaahinta warkaasi waxa magaalada muqdisho nooga soo diray wariyahayaga maxamed ciise maxamuud odayaashan iyo wax garadka amaanta kulanka ku yeeshay magaalada muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in kalsoonidi ay kala laabteen ugaaska beesha ciise mudulood iyaga oo sheegay in ay jiraan dhaliilo badan oo ay ka tabanayaan ugaaska odayaasha ayaana waxay war saxafadeed ka soo saareen qaabka ay ugaaska kalsoonida ay kala laabteen ku odayaasha dhaqanka beesha ciise mudulood ku imaamka iyo ugaasyada beesha mudulood ku duubabka dhaqanka beesha hawiye ku duubabka dhaqanka beesha beelaha soomaaliyeed og wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ujeedada kalsooni kala noqosho ugaas shirar wada tashi ah oo ay maalmahan lahaayeen belweynta macalin maxamuud oo ka mid ah beesha ciise mudulood u dejeen hadday ahaan lahayd odayaasha dhaqanka culimmowdiinka aqoonyahanada dhallinyarada iyo gabdhaha ugana arrinsanayeen dhibaatadii u geystay ugaaskii hore ee beesha cismaan cilmi cumar una geystay ciise mudulood u dejeen asagoo ku takrifalay awooddii dhaqan ee ay beeshu u dhiibatay iskana hor keenay dhammaan beesha ciise mudulood iskana ilaabay waxay dhaqan u lahayd oo ahaa wadatashi iyo midnimada beesha dhexdeeda asagoo dhex dhigay shaki iyo kala qoqobnaan beesha dhexdeeda sidaa darteed markaan aragnay sida uu ugu takrifalay awooddii loo idmaday asagoo u adeegayo dano siyaasadeed ka leh beesha dhexdeeda dad danood siyaasadeed ka leh beesha dhexdeeda markaan aragnay diidmadii uu diiday tartanka muwaadin soomaali ah xaqna u lahaa inuu u tartamo kursiga xildhibaanimo ee beesha dhexdeeda markuu qabtay dukumeenti gabar yar oo 17 jir ah oo sharciga u ogolayn in ay u tartanto kursiga xildhibaanimo asagoo ku xumaynayay beel ka mid a beesha ciise mudulood wax garadkii ka qayb galay kulanka maanta ayaa dhankooda waxa ay jeediyeen dhaliilaha ay qabaan waxaana ay sheegeen in kalsoonida ay kala laabteen ugaaskoodii ugaaskii beesha ciise mudulood ee u dejeen cismaan cilmi cadaalad darro badan ayuu sameeyey beeshii iska hor keenay waa kala sokor dhigtay danihii beesha oo ahaa in wixii dhib iyo dheef ba yimaada ay ka wada tashato inuu awood u siiyo taa oo dhex dhigo waxa ka dhexeeya taasna wuu diiday waa ay haddaan sii faahfaahino halkan waxaa fadhiyaa 4 beelood oo dudub macalin harsi macalin faatax macalin iyo siyaad macalin waa 4 beelood oo ka mid a beelaha ciise mudulood 4 beelood inta ka maqanna waxaan baaq u diraynaa inay nagu soo raacaan in kalsoonida lagala noqdo cismaan cilmi cumar cismaan cilmi cumar oo cidda hadda ka hor ugaas u ahaa hadda se aan ugaas noo ahayn kalsoonideenni waa kala noqon maxamed ciise maxamuud soomaali cable tv muqdisho